مدن مدح ويني ألكن وحكو سوان إذا ما دي تاليس كان آقا باري تاليس كي يو حبناكا ترسان قوتوين كجي دهوري خوان نري ورك ها قاعد سيان ما دام عيدا كاسي كو جران هيغن كو جران مدن مدح ويني هالكا واحد دقني كون سغال بقول تضبيه سغاشن كي يان قوتا دي وقوه الرئيسي وخطر سنة قيبتا تدوبية قيبتا سودن يوكوات كسور ردر ويني أنو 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 تاليا قيبتا مركاها هل كان أنا سود شيء وقت جيجا هدي لا هي راهو إلا هي راهو إن أن جوش سوء عشان دونو أن هل كي يجين دونو أيا يعني إلا هي كرجين إلا هي راهو مدن مدح وين عيدا كان كان شو ديار بويهين هول قال كستو الله قاله ديار بويهين مدن مدح وين وحنا كوجر هذا توا وشيه يا توا بركي عيدا كان هو خور هو قال هذا كوجر لها وان كوجر وان دكتور عيدا وضعنا نوم مكان ويجونا توا بره هذا قادنا يا آد يا آد بانو سلام يا عيدا كقرن كا ميرو شو جبا يا شيء ده خورة يا جباري حرم تيسا او ارمان تا چوگرانا اد يا اد باندي سلامه و امركا كوباد وحي نسلا قرسانا هاي ادون كونا او قرسيا نورشنو اي سعاد او سلمان ما يسابين اد و ميرو چوگبا حدية آنو دل قارن قارن كو حدية آنو لهاين عيدان ادق و ادقو دافعه inuu qarankaasi ay heli bisil oo ay bisaduhun cuni karaan iskaba dhaaf wax kale dadka ilaahay qaar meel buu u diraa oo u dhibiraya ma adduunka oo dhan waxa la og yahay horumarka uu caalamku sameeyo marka hore waxaa lagu sameeyaa meel nabada oo deyr adiga ku xidhan yahay ciidanka soomaaliland waxa marag madoona oo intii aynu jiray aqiraya shacabkuna idin qiraya oo xaqiiqa iyaga oo aad dawlad aan la istiraafsanayn oo dagaal dheer halgan dheer oo isna ka soo baxay oo aan ku xisaabtamin aynu horta markii hore bal dhis wax dhisanno oo aan meel istaagno in cadawgii aanu maalo qura inaga nasanin hadba waji u yeeshaba waxa markaati madoona ciidanka Soomaaliland inuu yahay bir adag oo 40 sano u dambeeyay dalkooda iyo dadkooda daafacayay kuwii hore ee ku shahiiday kuwa naafada ee ka gaboobay kuwa imika tababaranaya kuwa soo socda ee u halgamaya iyo kuwiina maanta xilka culus qaranka u hayaba dhamaantood waxa la qirayaa inay yihiin haliyeeyay noloshooda u hibeeyay inta kale inay nabad gasho oy horo u marto oy dadka in yar yeeri karto mujaahidiinta waxa faraysaan inta aynu gaarayno Soomaaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliyay dawlad xor ah oo aanay ka daba qaybrayn qolada xamar joogta iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba kama daareyno nin dadnimo leh nin qaran doonaya nin uwadka Soomaaliland u dalinaya in kuwa agoonta aabeeshood ku dhinteen idka horreeyeer nin daryeelaya kama daalayno inta fikiraysa waa inta danta qaranka meelu ka difaacaba ka difaacaya ama cilmiha ku daafaco ama xoogaha ku daafaco ama arrinaha ku daafacay haddaa intiiba koobsateen oo dadkii fidiye maamulka ahaydeen dadkii dadka heshiisiye ahaydeen kuwii naftooda horey ahaydeen maantana intaynaan halkaa yoolkeena gaarin wixii caqli leh wixii wadanimo leh wixii garasho ilaahay inuu ku abuuray wuxuu heegan u ahaanayaa difaaca qaranka ilaan yoolka gaarno marka geedigii halka kugu socdaa mana istaagaya ilaa inuu guusheena gaarno.